Air settlement is in a modern remote place in Africa. Lack of water availability, health and education services are the major problem that currently people of this settlement facing. While droughts and diseases affected their livestock, caused by poverty and hard life. Today I'm staying one of the remote places in Somaliland. This place is named Head, 35 kilometers in southwest in Ergavo city, capital of Senak region. This is a large settlement living more than 200 families. So I would like to ask a different question. This elder who's living in here, he have more information about the culture of the Somaliland people as well as for this environment. What about the cultural and living condition of this settlement that you are living currently? Waxa lagu noolaa marka hore dhexo laga taano hayn hadii uu waqti yimi oo abaar yimaadeen xoolo way bixeen waxaan lagu noolayahay darsaaq ilaahay oo unta kulooyin. What are the general diseases that mostly affected for this community? What about the mortality rate of the women and children, especially pregnant women and mothers? Waxa badan baa arada ka yimaada marka dumarku umulo waxa u badna u badan xanuunka ama u dhintaan ama ku sigtaan dhiigbax marka dambe xigta waxa dumarku ku dhacay xanuun badan macdanta kaga dhaca oo la yaado isfishil. Do you receive any donation from the international community or donors or NGOs or local NGOs that working currently in Somaliland? Inta saddex bilood waxa aanu ku qaadanay caawimo mobile wax ka horeeya oo caawimo ah oo nooga yimaada dawladda ama hay'adaha deeqbixiyayaasha ma helina. Haddaanu nahay dadka deegaanka ee xeed hay'adda heer RRC baanu u mahadnaqaynaa kaarka moolka saddex bilood baa kaarka aanu ku qaadanay. Waxa bedel aanu sameynay waxaanu nidaam waxqabad aan isku dayno markaanu halkaa ka dhisanay lacashaanta aruurin aan ku soo urinay macallin aanu qarash isu saarnayna waa keenay 27 baanu ku keenay. Trying to recover droughts, poverty, diseases and developing basic services of this settlement seems to the highest commitment of this community, while any external support will be great acceleration to achieve the recovery and developmental goal. Dadkan markii hore waxay lahayd hanti lahayd xoolo haysteen imika waxay baa bixin abaari bay raaceen haddeer baahida noogu weyn waxa weeye kuwa biyo la'aan waxaan u baahanahay in loo xiro baliyo oo dadku de waxay xoolaydaan kolka xoolaha ay bixeen waxay kaga kaaftoomaan inay helaan oo heer walba jeexis oo bali loo ka xiro oo looga xiro ay beertaan hadday noqoto MCH hadday noqoto iskuul hadday noqoto biyo xireen hadday noqoto baraag wax kasta oo bulshadu ay de rabto oo u baahanto meesha baahidaysataano diyaar baanunahay inaanu gelino annaguna wixii lana ka taageero maayo wixii karkar.